waxaan ku soo dhaweynayaa mudane ee telefishinka codka bariga afrika. Bal maanta waxaad ka qayb gashay madal ballaaran oo beeshii caalamka xisbiyadii mucaaradka iyo sidoo kale xukuumaddii ay isku wada yimaadeen. warbixin kooban naga siiya kulankaasi iyo ujeedadiisa. bismi illaahi raxmaan raxiim. alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. kulan qiimo badan buu ahaa. waxaa la daahfurayey in barnaamij loogu talagalay maalinta doorashada si aanu u dhicin waxyaabihii looga faa'iideysan jiray doorashooyinka oo kale, tusaale ahaan inuu qof laba goor isdiiwaangeliyo kale. marka barnaamijkaas barnaamij aad u wanaagsan buu ahaa. barnaamijkan wuxuu ka mid ahaa todobarkii ay diiwaangelinta iyo doorashooyinka ay soo sameynayeen ilaa iyo maalintii doorashada la bilaabay, ilaa maalintii komishanka doorashooyinka la aasaasay. marka waxa weeye waxaa looga faa'iideysanayay mar walba waxyaabihii khaladaadka ee dhacay doorashada tii koowaad, tii labaad, tii saddexaad, tii afaraad, tii shanaad, iyo diiwaangelinaha khaladaadkii dhacay. marka barnaamijkani barnaamij wanaagsan buu ahaa, aada u qiimo badan, taiwan baa inaga caawisay. waxa weeye waa barnaamij loogu talagalay maalinta doorashada oo keliya loogu talagalay, laakiin wuxuu faa'iido fara badan u leeyahay. waxa weeyaan inaan duplicate dhicin, inaan khaladaad goobta aanu ka dhicin, inaan magaraansaaye cid dadkii isku halleyn jiray isku ekaanshaha qofka xitaa uga faa'iideysan jiray, dadkii kaadhka kale loo soo dhiibi jiray. waxa weeye meeshu goobta marka la keeno meeshii buu ku celinayaa qofka, oo wuxuu ku odhanayaa halkan iskama diiwaangelinaya, iskaga tag, goobtaadiina maaha, aad ka codaynaysay.